danka dhalinyarada iyo sportiga xidig ayaa diyaar u ayaa waxaan u yeerinaa xidig si uu bal danka dhalinyarada iyo sportigana uu fikirkiisa nooga siiyo insha Allah bixin isku soo dhawaad xidig assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh dhammaan akhyaarta sharafta leh madaxda hudaanka surprise culumada odayaasha dhalinyarada maanta waxaan leeyahay bahda saxaafadda haweenkayna sharafta leh dhammaan inta soo qaban qaabisay barnaamijkan quruxda badan iyo munaasabadan hudaanka surprise assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhallinyaro badan oo iga firfircoona way joogaan dadka magaalada igu soo dhoweyna way joogaan waxaan dhihi lahaa inaa dee dad iga waaya aragsan oo iga khabiirsanaa dhahay laakiin ilaaha qadar inaa halkan soo istaago waana ku faraxsanahay inaan fursadan aan u helo inaan ujeedaan quruxda badan iyo dadweynaha gobolka Suuraq iyo marti sharafta dibadda nooga imaadaba inaan la hadlo intaas kadib markaan taataabto intaan aqoon u leeyahay hudaanka surprise hal sano anigoo jooga ayaan isbaranay Yunis Timos oo asiga laftirkiisa xarunta wax yar ay u shaqeynaysay ninkaas waxaan ka bartay oo aan ku xasuusto waxay tahay qof walba wuxuu yaa laga sheegay inuu aad ii soo garab qabtay aniga shakhsiyadeeda xidig ahaan asoo weynin Soomaali heeran ka ahay annagoo taariikh dheer iyo waqti badan aan isla qaadanin inuu macnaha waqtigaas qof wax baranayo uu ahay dadkii waddanka noogu soo horreeyay wax badan ka barta uu ahay anigani ku dhiirigeliyay inaan macnaha dadka qaar waday mareen aan marin oo shakhsi magaalada inuu wax ka barto anigana qalbigayga waa ku tiilaa asiguna ugu dhiirigeliyay inaana hore aana ka shaqo gelin oo wax barto magaalada fahmo luqadda barto kadibna waliba waxa uu igu sii diray hadii dhaqaale xuma ay jirto aniga xarun baan hayaa qayb kamid ka shaqay CEO macnaha masariifta Afrika iyo waxaaba qaar isaga dabarto lagamana helo qof walba Soomaaliya lagama helo dadkii waalidiinta iyo eheladii iyo qabiilada aan ku urkacsana xataa ayaan laga helin marka waan uga mahadcelinayaa walaalkay qof walbana wuxuu wanaaga uu ku soo qabtay iyo bulshadu intay ka taqaano inta aad adiga aad ka taqaano maadaama aad saaxiib leedahay aad isugu dhaweeyeen ayaa ka badan haddana ma aha shakhsi daneysta oo markaas ratigu intuu rarayaa oo kaliya ku rabee shaqadaana kama shaqey karo waxbarashadii baa ii macaatay waqti kuuma hayaan ku yiri ilaa maanta saaxiib baan nahay marka Soomaalida qaar baa macnaha hadii dantaas ay leeyihiin oo kaliya inay kugu fushadaan ay doonayaan laakiin shakhsi xataa Ferenc Sportska markaan sameeyayna ballanqaad ku ballan qaaday na garab istaagay oo dhalinyarada koob u dhigay oo dhaqaale ku taageeray inkastoo dhalinyaraduna dhalinyarada u fiican yihiin dheen maadaama xarun cusub iyo qarash badan walaalkeen oo galay waa inaan xawaalada aan xayisiin u sameynaa oo qarashkii anaga oo noogu talagalay asiga aan xayisiin aan u sameynaa oo koob dhalinyarada maalin aan wada farxno maclayaga oo aan halkaas ku wada baashaano ku wada casriyeena aan ka dhigana saasayna hooshaas u dhacday marka waxaan leeyahay dhamaan maanta anigu ka faa'iideysanaa fursadan ay siin walaalahay hudaanka Express African Express maanta waxa halkan jooga culimada Suuraq waxa jooga haweenkii dadkii ugu magac iyo maamuska dheer odayaashii jooga dhalinyaradii jooga waxyaabaha inta badan naga maqan waxaan u maleynaa inaan wada dareemayn dadka waxa aasaas waa qulub fiyo iyo midnimo hadii maanta shakhsi walba uu yiraa war xidig baa meel furtee aan farq ku dhigno iyo waa reerma meelna lama gaaray laakiin nin walbo ama mukulal ha naqdo ama libaax ha naqdo ama waay arag ha naqdo ama aragti fog ha naqdo dadkiisa wax ku yahay hadii
qofka dhalinyarada ama maanta magaalada aan joogo ee bulshadan suuriq ee kala daadsan inuu isku xiro rabo ama inuu meelo u furo horumar iyo gaarsiiyo rabo. Horumar waxaa ah serviceka kaliya oo bulshada hooyada ama waalidka oo xanuunsan 49 gudahood dhaqaalihii lagu gaarsiinayo oo isbitaalka aan deyn loogu yeelo oo wax lagu xalinayo. Sadaqadii 10 uu aruriyay Ilaah khayr siiye, wuxuu ka fikirayaa Ramadaanka soo socda inuu dhimanayo inuu noolaan uu iska loogeyn. Gobolka Iiraan talaabada uu ka qaaday waa wada ognahay. Marka umaleymaayo dad Soomaaliyeed maanta inay badan yihiin oo sida 10 oo kala dadka afuri lahayd Ramadaanka ka sii fikirayo. Umaleymaayo inay jiraan oo shaqsi noocaas marka waxaan leeyahay saaxiibkii 10 ha loo saaxiibo waa nin dhiirigelin mudan. Haddii marka shaqsigii bulshada waxtar u lahay aan dhahno war hebel meelo kale wax ku wadaa iyo magaalooyinku ka yimid oo ceel ka qoda iyo annagiyo dhan dad farqaa isku dhigan aan naqana iyo wax meel aan gaarina ma laha. Ummad Soomaaliyeed waxaana anfacaya waxay tahay culummada magaaladan suuriq oo isku xiran isu qalbi fiyo waa la kala duwanaan karaa. Aniga tacliinta qur-aanka waa liiga badan yahay laakiin waxaan ka midaysana waa islaamnimo waa diinta hebel waa salafiya hebel waa kan hebel aniga xidigaa lay dhahaa meel walba magaaladan suuriq waa tagaa guri walbana waa tagaa waa gurigeygi wax cilada iyo wax cudura iyo wax qabiil oon kala kulmana ma jiraan. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo kala duwanna waa wada noolnahay. Muhiimadda marka waxay tahay qofku inuu hadaf iyo higsi uu leeyahay sideeda banaana mooro yaroo qurmayso nama deeqdee magaalo wada ifaysaan na deeqdo magaalo wada ifaysa iyo midnimo iyo gobolnimona waxay ku imaan kartaa Soomaalinimada iyo Islaamnimada iyo madownimadeena. Jaaliyada kala duwana gobolkan ku nool meelo badan baan galay meel walbaba Soomaalidu waa ugu liidataa. Ingiriiska fiiriya Ameerika fiiriya caalamka Soomaalidu heerka ay maray isku xirnaanta haddii ama siyaasi u tago ama dhibaato ay dhacdo dhaqaalaha ugu badan adduunka wadamo kale laga diraa. War annaga Suusaraan qaasatan gobolka Suuriq waa meesha dhaqaalaha adduunka farta lagu soo fiiqo. Haddana dadkii ma doonayaan inay wax dhiibaan. War annaga haddaan wax dhiibanno kan naga xanuunsan iyo kan soo gala iyo kan naga tiifta haysta oon isaamino oon qalbiga isu furno inaan wax u qaba karna ayaa imaanayso. Marka waxgaradka gobolka Suuriq iyo xawaaladda Hudda Express waxaan ugu baaqayaa inay gogol weyn noo iclaamiyaan oo xataa haddii Hormuud dad lagu calool fiyo oo la aaminsan yahay oo gobolka noo hoggaamiyo loo doorto oo ummadan Soomaaliyeed ee dhulka taalo maalin walbaba dhalinyaro cusub aan magaalada ku soo dhaweyna aabood kama soo reynin 16 sano u jira meel Soomaali la isugu yimaado mari waarid uguma soo reyn wuxuu ku qasban yahay saaxiibkaas cadaanka oo kalaab iyo meel uu galana inuu la galo oo la farxo oo baahashina cabo oo waaridka saa ku hilmaamo. Warnimayo saan nolol maahana aan istaba qabanno. Hudda Express waa uga mahad celinayaa dhiirigelinta ee dhalinyarada la garab taagan yihiin. Meel aan wax ku qabanayno haba yaraadana ay si wax dhiibin ma jirto. Marka qof walba Soomaaliyo xaasinimada in la iska dhaafo walaalaheena aan garab istaagno annagana is garab istaagno gacmana is qabsano hudana hadaan la kaftamo waxay gaari doontaa maanta dadkay wax ka qaadaa iyadoo wax idin siiso insha allah billahi alkarim. Marka aad yaadaan idin salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa khayr sharafta maasha allah baarakallah. Waxaad moodaa xidig inuu ka hadlay waxyaabo badan oo runtii xaqiiqda la iska mayna tiri karo. Waxaana filayaa waxba dib ugu noqon maayo inaynu ku dayan doono gudoomiyahana waxaan leeyahay Yunis in loo dhigo dhalinyarada koob la yiraahdo Hudda Express insha allah mustaqbalka taasna insha allahu taala codsi aan ka codsanay.
tiba jacaylkaygu yaalay ayaalay hadda jiida kaco hunno yan jarmaadira hadda jiida kaco hunno yan jarmaadira baddu chaawin miyan jiirayay addu jiirayay aray adu tito taganda bachibinaya ah ah bachibinaya aray adu tito taganda bachibinaya bachibinaya Chibinaya, oh, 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 oh